kulanti wanaagsan daawadayaalba marka la barnaamijkeena falanqaynta wararka wasadanka bisha waqaybta labaad wararka ugu dambeeyay dunida iyo warbixinta caalamiga waa saalisa dawladda federaalka Soomaaliya gudigeeda fadhiya magaalada New York ee uu hoggaamiyo danjiraha dalka Soomaaliya oo fadhiya New York Abukar Daahir Cismaan Baale ayaa waxa ay ku guuleysteen si rasmi ah in ay qabsato Soomaaliya kursiga ku xigeenka gudoominta golaha guud ee shirka 75aad ee fadhiga qaranka midoobay xilka madaxweyne ku xigeenka ayaa waxa sidoo kale la gudoomin doona Soomaaliya ama la qaban doona laba dal oo kale oo kamid dhowr dal oo kale oo kamid yihiin dalka Togo iyo Cameroon iyo sidoo kale dhowr dal oo kale Soomaaliya ayaa waxa ay noqon doontaa lambarka labaad ee shir gudoominta ayada Soomaaliya ay kuraastan hore u soo kursigan hore u soo qabatay sanadii 1963 ilaa 64 oo soo qabtay Dr. Xasan Nuur Cilmi sanadkii 1979kii ilaa 1980kii Cabdisaaq Xaaj Xuseen iyo Axmed Aadan Qaybi ayaa wada qabtay halka sanadkii 1986kii ilaa 1987kii uu soo qabtay Cabdullaahi Cismaan waxa ay wararku sheegayaan in gudiga qaramada midoobay uu fadhiyo Soomaaliya uu hoggaamiyo Dr. Baale ay sameeyeen ama qoonyahan Baale uu hoggaamiyo ay sameeyeen dadaal xoogan oo ay kursigan ay ku gaarsiinayeen inay Soomaaliya ku gaadho qiyam dhinaca diblomaasiyadda waxa arintaas sidoo kale warmurtiyeed ka soo saaray madaxtooyada Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya oo ugu hambalyeeyay shacabka iyo xukuumadda Soomaaliyeed wuxuu ku sifeeyay guddoomiyasiyad oo ah hoggaaminta golaha guud ee Soomaaliya barkeeda qabsatay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullahi farmaajo ayaa ugu hambalyeeyay shacabka iyo golayaasha dawladda federaalka Soomaaliya guusha taariikhiga ah ee dhanka diblomaasiyadda ee dalka ku talaabsaday isagoo sheegay in Soomaaliya tan ku gaadhay wuxuu ku sifeeyay dhexdhexaadnimada iyo doorka siyaasadeed ee waxtarka leh ee ay ciyaartay sanadihii ugu dambeeyay madaxweynaha uu weheliyay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane axmed ciise cawad ayaa mareegaha internetka kula xiriiray baa la yiri madaxda ergada Soomaaliyeed ee qaramada midoobay uu ka mid yahay mudane Abukar Daahir Cismaan Baale oo loo doortay madaxweyne ku xigeenka golaha guud ee qaramada midoobay madaxweynaha ayaa tilmaamay in hoggaaminta Soomaaliya ee golaha guud ee qaramada midoobay ay muujinayso ixtiraam iyo qadarin caalami ah oo uu kasbaday dalkeenu sanadii la soo dhaafay taasoo ku aadan go'aaminta arrimaha dibadda aragtideena siyaasadeed iyo waxa la yiri dhexdhexaadnimada ay dalka Soomaaliya ciyaartay gaar ahaan arrimaha gobolka iyo dalka ay ka taagan Soomaaliya waxa ay si buuxda ugu soo laabatay fagaarayaasha caalamiga ah iyadoo ay inaga muuqato firfircooni halabuur hoggaamineed dhexdhexaadnimo ilaalinta xasiloonida gobolka iyo ka shaqeynta danaha wadajirka ee dhinacyada horumarinta iskaashiga iyo wada qabsiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ayaa ku bogaadiyay diblomaasiyinta Soomaaliyeed sida ay uga go'an tahay soo celinta meeqaamkii iyo doorki hoggaamineed ee dalkeenu ku lahaa caalamka isagoo u rajeeyay ergada Soomaaliyeed ee qaramada midoobay inay si mugli uga soo dhalaalaan mas'uuliyadda adag ee loo doortay dhanka kale danjir Abukar Baale ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin ku saabsan dadaalka ergada Soomaaliyeed ee qaramada midoobay ay ku doonayaan hirgelinta qorshaha iyo higsiga dawladda federaalka Soomaaliya sanadka 2023 kaasoo ah in dalkeenu uu ku guuleysto xubnimada golaha amniga qaramada midoobay oo hadan codsigiisa la gudbiyay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay guul dhinaca siyaasadaha waaweyn gaadhay sanadii ugu dambeeyay kadib markii ay ka talaabsatay isku dayo siyaasadeed la doonayay inay kula kala safato dalal isku dhacay oo carbeed kuwa gobolka iyo marxalado badan oo Soomaaliya ay ka qaadatay door dhexdhexaadnimo ah taasoo ay u aragtay tubta kaliya ee dib loogu soo celin karo qaranimada Soomaaliyeed oo ku dhisan danta Soomaalida maadaama ay Soomaaliya horey ay ugu dhex milantay baa layiri arrimo weyn oo dagaaladii gobolka iyo kuwa kale ahaa taasoo la aaminsan yahay in dhibaato xoogan keentay wararkaas waxaynu faahfaahinta maana ku bixin doonaa sidoo kale dabcan warkan 3-5 maalmood ka hor ayaa horfadhi media diblomaasiyiin ee Washington iyo ku sugan magaalooyinka weyn ee kale ay horey u xigtay ku daawateen daawadayaal waxaan runtii u rajaynaynaa guul ergada Soomaaliyeed waana wax ay tahay qof kasta Soomaali inuu ku farxo in ay Soomaaliya maanta fariistay meeqaamka kursiga koobaad waxa fadhiya hadir dalka Turkiga oo ku xigeenay Soomaaliya uu noqon doonto tan waxay markale muujinaysaa in ay dawladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay sharaf u tahay inay kuraasta waaweyn ee dunida ay fariistaan ama ay ka soo dhex muuqdaan aan ku soo qowrarka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan daawadaya ee dalalka EU ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay markii ugu horeysay bisha koowaad marka la gaaro maalinta 4-aad ah ee bari ah ay isku furayaan isku socodka dalalka midowga Yurub oo dhan. Dalalku waxa ay sheegeen in isku socodka dalxiiska iyo dhaqdhaqaaqa safarada ee dalalka 27-ka ah ee ku jira midowga Yurub iyo dalka Britain ay ku jiri doonaan dadka la isku furayo maadaama Britain ilaa iyo inta la gaadhayo 23 bisha December dabayaaqada sanadkan ay kabsi mid ahaan soo midowga Yurub ay ku jirto sharci ahaan ayaa la yiri waa la isku furayaa sida ay sheegayaan wararku 14 dal ayaa waxaa lagu calaamadiyay oo dunida ka tirsan in ay dadkooda la ogolayn ama ay yihiin kuwa aan bidqab u hayn dalka Mareykanka kasoo in dalalka reer Yurub soo gaaraan kuwaasoo ugu horeeyo Mareykanka Brazil iyo China
dalal kale ayaa si laga qaaday iyagana oo la sheegay in ay 12 dal oo kale ayaa loo ogolaaday iyagana in ay soo gaaray karaan oo dadkooda ay imaa karaan ama dadka reer Yurub ay tii karaan dalalkooda warka imidooga Yurub soo saareen waxaa la sheegay in dalka Shiinuhu hadii uu warka qaraabeeyo dhankiisa oo ayaguna ay ogolaadaan dhaqdhaqaaq xoogan ay sameeyaan dadka reer qaarada Yurub ku dhaqan iyagana in saas loogu bedeli doono laakiin dalalka Mareykanka iyo dalka Brazil ayaa aad looga cawo dalalka kale ee imidooga Yurub ay ogolaadeen in isku socod la sameeyo waxa kamid ah dalalka Algeria Australia Canada Georgia Japan Montenegro Morocco New Zealand Rwanda Serbia South Korea Thailand Tunisia iyo Uruguay waxayna sheegeen in dalalkaas oo dhan loo ogolaan doono inay dadkooda ay yimaadaan midowga Yurub qaarada oo dhan iyo inay dadka reer Yurub ay tagaan sidoo kale dhanka kale waxa ay sheegeen warka qoraalka la soo saaray in ay u muuqato in dalalka qarkood aysan wali ka soo jawaabin dalabyada bali di xanuun ka sii ula tacaaleen iyana soo kala cadeeyaan kolka ay noqoto lambarada saxda ah ee dadkooda xanuunku khaleelay facebook shirkadda la yiraahdo waxa haysta cadaadiska ugu badnaa isla markaana waxay qarka u saaran tahay in ay lagala wada noqoto badan ko lagala noqday shirkadii ugu weyna oo dhan waxay ku qaadeen olole waxaana lagala noqday xaysiiski waxaana la sheegay in qarka u saaran tahay in ay dhaqaale darro awgeed uu misalafto waxaa la sheegayaa in ay tani timid kadib markii shirkaduhu ay badankoodu u kala baxeen kuwo bilooyin go'aansaday inay ka joojiyaan lacagta ay sii jireen iyo kuwo si guudba u joojiyay shirkadaha Travelka ah ee haatan soo kordhay waxaa ka mid ah shirkadda weyn ee Ford ee dhinaca baabuurta gawaadhida badan sameysa dalka Mareykanka shirkadda Adidas ee dharka iyo kabaha sameysa iyo shirkadda HP iyadoo sidoo kalena ay goor sii horeysay shirkadaha ay ka mid yihiin Coca-Cola, Unilever iyo Starbucks ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen wargeyska leeyahay Access ayaa waxa uu daabacay in shirkadda Microsoft oo ka mid ah shirkadaha adduunka ugu waaweyn uguna qanisanayadan ay ku dhawaaqday in goobtu ay noqotay goob cusuriyiinta ku badan yihiin isla markaana laga faafiyo naciibka Facebook ayaa lagu tilmaamay inuu yahay goobta ugu badan ee weerarka iyo weerciliska dhinaca midab kala sooca dadka gaar ahaan cadaanku dadka madax martay ay ka faafiyaan wararkooda shirkadaha dhinaca ayaguna baraha bulshada ee Reddit iyo Twitch la yiraahdo ayaa waxay ku dhawaaqeen ayaguna inay sida ugu raqsaha badan ay u jooji doonaan dhamaan u kala saafi doonaan dadka cusuriyiinta ay ka hufi doonaan ayay yiraahdeen goobaha ay ku jiraan wararka kale ee haatan soo baxay ayaa sheegaya in cadaadisku uu muuqdo mid daran madaxa guud ee shirkadda Mr. Nikolaada Mark Zuckerberg ayaa waxa uu la sheegay in dhaqaalihiisu durba uu dhacay dhamaan saamiyada shirkadda Facebook ay ku leedahay dunida oo dhan ayaa dhacay kadib markii ay soo baxday warbixinta Facebook ayaa waxa saaran cadaadiska ugu badna sanadkii 2017 ayaa sidan oo kale cadaadis xoogan wuxuu u fulay shirkadda la yiraahdo YouTube iyadoo markii dambana olole baahsan oo ay qaaday ku yareysay dhamaan waxyaalaha naciibka ayo wax loo arko dhibaatooyinka dhanka kale YouTube iyadoo markaasii sheekadeedu ay tahay isha cali kala hadlaada ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay inay joojisay oo meesha ay ka saartay 25,000 oo channel ama goobo laga gaaro YouTube war qoraal oo YouTube ay gaarsiisay waxda dhinaca dhaqaalaha u qaabilsan CNN ayay u sheegtay in ay sidoo kale talooyinka ugu dambeeyay ay qaaday tahay inay barnaanka u tuurtay qaar ka mid ah janamadii ugu waaweynaa ee lahaayeen dadka loo yaqaan dadka cadaanimada ee madax martay gaar ahaan madax uu ka mid yahay ninkii maamuli jiray dhaqaaqa KKK oo loo yiraahdo David Duke bartiisi uu ku lahaa YouTube-ka ayaa la xiray sidoo kale waxa la xiray Richard Spencer oo asaguna ka mid ah dadkan caybka dadka midab kale uu madax maray isla markaana cadaanimada isla weynida cadaanimadu ay madaxa ka buuxisay YouTube waxay sheegeen in talaabooyinka kale ay qaadeen ay ka mid tahay in ay ka saareen shirkado ay ka mid tahay American Renaissance qolada la yiraahdo National Policy Institute oo dhamaantood ah kooxo ka kan oo ayagu faafiyeen caybka iyo waliba sarreynta cadaanka buuriya in dhamaantood banaanka loo ceyriyay iyo Stephen Mulenich oo asaguna kulaha barta YouTube-ka barnaamij aad u ballaaran dhamaantood waxa hadeerto ay YouTube sheegtay inay saareen si YouTube waxay mar walba raacdaa qawaaniin u yaala oo ah in aan lagu xadgudbin baaliyada habraaca dhinaca hubinta ammaanka iyo xasiloonida ayaa la yiri bulshada oo ay ka mid tahay in la ilaaliyo sawirrada meesha la gelinayo muuqaaladu inaysan ahayn kuwo foolxun iyo sidoo kale in aysan ku ahayn ayaa la yiri kuwo kicin dhibaatooyin keenaya iyo kuwo nacayb gaar ah amraya ayaa lagu yiri shan ka badan inta ay ku kaxad gudbeen ayaa la yiri qolyahani si aad raadeedna banaankan u tuuray ayaa lagu yiri warka qoraalka ay soo saareen YouTube waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan talaabooyinka adag ee ka qaadanayaan cid kasta oo ku hadasha hadallo cunsuriyada iyo in lagu baaqo in dadku kala sarreeyaan ama in dadku kala xoog badan yihiin iyo sidoo kale in la booriyo nacaybka bulsho khaasa ayaa la yiri
halka laga socdaan daawadayaal wararkii waxaa la dhinaca dulasiyada caalamka dhan gaanka gan dunida oo dhan ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa markale soo baxaysa cilad kale oo lagu sheegay ayadoo doorasho dalka Mareykanka uu ku jiro ayaa xiyaalaha madaxweynaha Mareykanka laga soo sheegaya waxay aaminsan yihiin xildheerayaasha Mareykanka oo dhan hadii lagu heli lahaa waxyaalahan uu Trump sameeyay baa la yiri madaxweynaha ka horeeyay madawga ahaa Obama in uusan raqraaqeen muddo sanad gaadhan uusan xilka hayeen sidaas ayaa waxa qaba xildheerayaasha waxa kamid ah baa la yiri war bixin ay seenay ku taabacday oo la sheegay in madaxweynuhu marka uu la hadlayo hoggaamiyasha caalamka uusan aqoonin wuxuu u cayay uusan diyaarsan ayaa la yiri hadallo iyo pointiyo ay tahay inuu raaco sidoo kalena uusan la tashan kooxda u qaabilsan qoraalada iyo waliba in uu sidoo kale uusan aqoonin waxa ay ku kala duwan yihiin tusaale ahaan baa la yiri madaxweynayaasha adduunka ugu awoodda badan ee uu telefoonno u kala diray muddo toddobaad gudahood oo kale ahaa baa la yiri madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan warbaahinta dalka Mareykanka waxay sheegeen in labada hogaamiye ay Mareykanka u kala duwan yihiin tusaale ahaan Turkigu waxa uu ku jiraa dalalka cilaaqaadka istaraatiijiga la leh dalka Mareykanka ee sida gaashaanburta NATO ay ku wada jireen halka Vladimir Putin iyo Raashiyana ay ugu jirto chapterka ama category ahaan ama ay ugu jirto dhinaca boga loo yaqaan boga calaada dalka Raashiya balse waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanku uu qaar koodna uu u isticmaalo madaxda markuu la hadlayo sida Putin oo kale inuu warka ka dhigo inuu qaraabeeyo oo uu ka dhigo inuu yaani uusan ku uusan la imaanin hadalo adag oo muhiim ah oo in laga doodo mudan halka la sheegay inuu dalalka kale isku dayo inuu hantido asagoo xitaa aan garanaynin baa la yiri sida loola hadlo iyo meeqaamka ay ku kala jiraan waxaa la sheegay in raggii ugu badnaa ee Mareykanka ugu khibradda badnaa gaar ahaan marka ay noqoto xisbiga jamhuuriga ee xafiiskiisa ka dareeray iyo goliisa wasiirada dhamaantood ay uga tageen waxaa la yiri basar xumada madaxweynaha marka uu dirayo telefoonada sheeya waxaa kamid ah ayaa la yiri madaxii amniga qaranka Mareykanka mid kamid ah janamadii loogu jeclaa Mareykanka HR McMaster John Bolton ayaa kamid ah ayaa la yiri xogii difaaca dalka Mareykanka oo sawirka kamid ah janamadii Mareykanka loogu jeclaa James Mattis dhawaan madaxweynaha ku gacan saaray iyo Rexy Tillerson wasiirkii xogii arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo lagu yaqaanay ganacsada guuleystay isla markaana shirkadda madaxda ka ahay Exxon Mobil hormar weyn gaarsiiyay waxaa sidoo kale kamid ah ninkii u qaabilsanaa xafiiska maamulka ama uu ahaa markaas xogiyaha gaarka qofka loo yaqaan qofka maamula aqalka cad ama gaasimaha aqalka cad John Kelly dhamaantood waxay ku naceen ayaa la yiri sida uu hadallada terrorista u shubayo marka uu la hadlayo madaxda waxaad u baahan tahay madaxda marka la hadlayo qaanun aad raacdo hab aad raacdo muddo aad hadasho iyo sababaha aad u la hadlayso iyo go'aamo waaweyn sidoo kale waxaa la sheegay in arinta ku saabsan in daalibaan lacag lagu siiyay inay gumaado ciidanka Mareykanka ee Raashiil ka dambeeyso uusan wax weyn ka soo qaadin isla markaana uu ogaa inkasta oo horay madaxweynaha dalka Mareykanka arintaas u beeniyay ruushka dhinaciisa uu ka beeniyay daalibaan ay sheegtay inaysan lacag qaadan dilka ciidamada Mareykanka haddana waxaa Washington Post ay heshay warbixin kale oo cadeynaysa in arintu ay tahay mid hubaal ah waxaana la sheegay in cadeyn loo hayo ciidamadii ugu dambeeyay Mareykanka ha ee lagu dilay dalka Mareykanka in raggii dilay abaalmarin ay siiyeen ciidanka ilaalada dhinaca u qaabilsan warwareynta militariga ee la sheegay laanta sirdoonka oo taasoo la sheegay in ay aad uga cadeysay saraakiil badan oo Mareykan ha oo gaar ahaan kuwii warka keenay eriga hoos qaadi waaya halka naga la socotaan daawadayaal wararka waxaa la dhinaca dunida haatanna ee dalka Nigeria dalka Nigeria ayaa waxa ay ugu baaqeen shirkadda dhinaca alaabaha qadiimiga ah iyo alaabaha taalooyinka iyo alaabaha kale ee sabar gacmeedada kale iibisa ee Christia in ay joojiso qalab iyo taalooyin dalka Nigeria laga soo dhacay kadibna ay suuqyada ku xaraashayso ama ay ku bandhig ay ku sameeyaanayso madaxa guud ee shirkadda dalka Nigeria uu qaabilsan arrimaha dhinaca alaabaha iyo asaarta iyo madxafiyada ayaa waxa uu sheegay in alaabo ay ka mid yihiin taalooyin ee dalkaasi laga soo xaday ama laga soo dhacay xilligii dagaalkii sokeeyay 1960-kii uu ka soconayay ay u muuqato mid ay dawladda dalkaasi iska leedahay oo laga soo xaday madaxa guud ee the Nigeria National Commission for Museums waxa uu sheegay in ay doonayaan in shirkadda Christia ay joojiso arrinta laakiin shirkadda oo laba bandhig kala qabatay mid London ka dhacay oo inoo socda midna ku qabatay magaalada Paris ayaa waxa ay sheegtay inay arrintaas u joojinayaan taalada Igbo iyo taalada kale ee loo yaqaan Urhobo ayay labadaba baayacday mid kamidana waxa lagu iibsaday lacag gaaraysa 212
كن يشان بقول أو العقد يورا ده أوري جنتها لو بقول يصدن يسقال كن أو دولار حال كتكرانة أوروبا اللي رهدنا لو قاعد يسقال بقول أو كن أو دولار لكن أي دي دي شركة دوي كدونسي هل مليون دولار إلى سيست وها أي دولة نيجيريا شكتي إن لطالية سرعة وكتر سنة وقتي جي مدحوينه تشاك تشاك دلك شيء دلك فرانسيس كمدحويني سي مدحويناش سي هراء كمدها ودعي أو كمد وكمدها مسؤولين تي صاحة ضي أم حتى ويا ذاك الجيش تي دلك نيجيريا كاسوق على سي إي بي لكن شركة دا كريستيا ويدي دي إن أي شيء تو عدة كيف ستي دلك قارض أفريقيا حلا مسني إن أسعار بدن لقى حضي ولا قد عاي سكستوان نقطة طلب دانو أسعار لقى دعي سيدات كو أركي دونتان وربحين تدامي بقر كيسلام كهاي سنغانا حتير تلسول لعيي سنسور قعمين دقى سوبيي أيا دعي دقال كي سوكيي دلقى سي كس لو يقاني دقال كي بيافران أيا وحا وحا كي الحدمات كي نمات كي الحدمات كي هل كاسي كسعوني تاسو عرابة بدان دلقى سي او يكمت هاي أسعار قلب كلي يحيالك اللقى دعي سيدو شيغي مدحا قود لنعا وقابل سن أرمها لنا أسارت يولي وأرمها قديمة ثيون فلاس مقابي أو كهلادي وكارد اسمارك على الدنيا إن شركة أسيتشو تشو على بحر سو توجيستي إني كسي معاشته أما سي يبسطه دا وضيال ولي ور يقضي بكرة نص صعدة دا وضيش نقيمة على ورك وعلى دين عبد الله سيد يقضي بقى وين أي نص صعدة دلك اللي هذا السعودي عربية وحو كوبا قي وكوبا قي دلك ها أي كم ديهم كوا قرمة دي بدو يحبناها كا إقراه مهنك إن الكرلية ونقمتها إنت هوبك إبران صاري وزير دولها وزارة أرمها دي بدي دلك سعود عربية عادل تشبير أو تشوغي مقالة دا رياض سمتان كسو دوويي وقيل سمع أرمها إبران دلك مرايكم كا نقل دا براين كوك أيا وحاو شاقي إنه مهم تهي إن إبران أن لو أقلانين أما أن السنين فرصد وين أو أي كسو قد كرتو هوب دي رادة أيا دو هدير تبا قبل كاليق لغيس waxaa uu sheegay in golaha amniga qaranka midoobay aysan hayn inay kala balabeeyaan talaabo Iran cunaqbateenta lagu la dhoojiyo marka la gaaro bisha October isagoo sheegay in ay muhiim u tahay gobolka xasiloonidiisa in saasil sameeyo haddii Iran waxay raadinaysaa hub ay markale ku hubayso ama ay ku qalabayso kooxaha argagixisada ah ee gobolka haddii la qaado cunaqabteynta Iran waxa ay noqon doontaa mid cadaadeeda sii baahaysa isla markaana gardarrooyinka iyo duulamada gobolka ay noqdaan kuwa baaxad weyn ayuu Cadel Jabir waxa uu sheegay in dawladda dalka Saudi Arabia ay ka walaacsan tahay in talaabada dalalka Ruushka iyo dalka Shiinaha ay ku doonayaan in ay codka diidmada qayaxan dhigaan qaraar kasta oo Mareykanka soo amaamulo ay tahay mid khatar gelin karta nolol badan oo ku dhaqan bariga dhexe taasoo uu sheegay in ay Iran halis gelinayso laakiin dunida badankeed ayaa ka Iran iyo Saudi Arabia dalal ku dul dagaalamaya dalal kale oo ay ka mid tahay dalka Yemen oo ay kooxo kale taageeraan sida loo arko. Dawadeel qayb saddexaad ee wararka waxaan hadlaynaa Cabdulla Siyaad qatay.